السلام عليكم. هذا سيد موسى وهذا أمه هذا كرو. مرجع له يرى هذا. سلام كذي وما سنتين دمانتين. رجع يدوم أربعة. جراتك السودانك سفيرك سفير عبد الله كونغو. هو أديرك يعني جاه بليس خاصة. كل يوم وايد السلام. سلام كذي. arintan caaw halkan isku gunimid waa laba arimood mid koowaad waxa weeye taageerada madaxweynaha cusub maxamed abdullahi maxamed waxaan noo weheliya inaannu halkan caawa aanu ka sameyno santuuq aanu ugu talagalnay in abaaraha baahay ee soomaaliya ka taagan inaannu u furno ummadaas dhibaateysan labadaas arimood way hortur muhiimadda caawa isku gunimid waxaanu leeyahay waano ahaan iyo tala ahaan dowladdayda cusub iyo madaxweynahayaga cusub ducadii ummadda way soo baxday soomaaliya meel walba joogta way ducaysay aad bay u ducaysay waxaa jirtay maalin dhaweed sheekhan dhegaysanaya wacdiiba wuxuu yidhi waagii rasuulka calayhi salaatu wasalaam markii qudus loo dukan jiray waa tii markii dambe kacbada loo soo maka loo soo wareejiyey baan qaaraan saxaabada oon ogeyn in weli la bedelay qibladii yaa weli waxay u tukanayaan meeshii hore markaasaa nin sa ayagoo qaar salaada ku jira nin saxaabada ay yimid markaasuu gadaal intay istaagay wuxuu yidhi war maanta anaa la tukaday rasuulkii calayhi salaamu qibladii waa la bedelay kii imaamka ah wuxuu noqday kii ugu dambeeyey kii kalena wuxuu noqday kii ugu horey imaamka ahaa saas isku qabsatay marka waxaan filayaa maanta soomaaliya inaan soo jeesanay oo insha allah meel u wada jeedno wanaagsan waan rajaynaya ilaahay idinkiis waxaan idinkugu dari lahaa tala ahaan dhibaatad maanta waxaanu doonaynaa madaxweynahayaga inaan u sheegno ducadaydii waa kacday meel walba waa laga duceeyay from new zealand to nigeria soomaaliga aan la hadlo wuxuu leeyahay sujuudaan ku duceeyay sidaan baan ihi alxamdulilah marka waxaan rabnaa inaan ducadii ku darno roob doon oo maxamed cabdullaahi maxamed xamar ka qabto soomaaliya oo dhan from borama to balad xaawo in roob doon la sameeyo abaartan baahday ee ummadda u timid intaa kadib waxaan idiin sheegayaa qaafilada dalma qabsoomteen qunsuliyadda keligeed haddaysan jaaliyadda garab taagnayn